waa maxay tallaalada xoojinta waxtarka tallaalka COVID-19? Kadib marka qof si buuxda loo tallaalo, wuxuu caadi ahaan leeyahay difaac aad u sarreeya oo ka dhan ah caabuqa COVID-19. Xog cusub ayaa muujinaysa in kahortagga caabuqa COVID-19 uu hoos u dhaco waqti ka dib, xitaa iyadoo tallaaladu ay si aad waxtar ugu leeyihiin yareynta halista xanuun daran, in isbitaal lagu dhigo ama dhimasho. Marka difaaca hore ee tallaalku bilaabo inuu hoos u dhaco, waxaa la siiyaa kuuro dheeraada oo loo yaqaano tallaalka xoojiyaha, si ay gacan ugu geysato kordhinta difaaca. Kuuradan dheeraadka ah waxay abuurtaa unugyada difaaca jirka oo ka ilaaliya qofka cudurka. Qaar badan oo tallaalada joogtada ah ayaa u baahan xoojiyeyaal si loo ilaaliyo difaaca heerka sare. Tusaale ahaan, dadku waa inay qaataan tallaalka tetanada 10 sanaba mar. Tallaalkaasi waa xoojiye. Waxay xoojinaysaa awooddaada aad cudurka kula dagaalami karto, maxaa yeelay waxaan ognahay in difaacu soo daciifo muddo kadib. Tallooyinku waxay iman doonaan marka aad u baahan tahay tallaalka xoojiyaha ee COVID-19. Qof walba uma baahna cirbad xoojin ah markiiba. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan tallaalada COVID-19, booqo health.mn.gov/COVID-vaccine.